عبدي نور يوسف او كميدا قرب جوقتا الصوماليه دي كو ابترسدا غوبلده هيران يي شبيلها دحه اي دولت غوبلاد كير شبيلا يا وحو باق نبدات كا سو ساراي دغال بلد ان مودا كا سكونيه ديغانه هوستغا دغمده بلعد اي غوبل كا شبيلها دحه وحنا عبدي نور اي وشيغاي ان لو باهان يحي ان دولت غوبلاد كير شبيلا يا دولت دحه ee jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ay ka qayb qaataan sidii xal waara loo dhixdhigi lahaa beelaha dagaalamaya waxaan baaq u dirayaa dawladda Hirshabelle iyo waxaan baaq u dirayaa dawladda federaalka ee Soomaaliya madaxweynaha qeybada la iyo ee ra'iisul wasaaraha iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyo madaxda Hirshabelle dhibaatada ku soo noqonaysa gobolka Shabeelle dhexe ee Johar ee webigaasi iyo labadiisa dhinac dhibaatada ku soo noqonaysa dagaalkii colaadii guriyo gubada ku soo noqonaya arrintaasi waxaanu leenahay dib ha loo fiiriyo annagu ah xisbiga mideenta Jubba ee Shabeelle iyo xisbiga Samo waxaanu leenahay arrintaasi xisbiyaalka qoomiyadda jirarweyne ee xisbiga Samo oo aad aga dooday ee uu hoggaaminayo walaalkayga qaaliga ah halyeyga qaaliga oo Soomaaliyeed ee maartay Cabdimaalik Bardu uu ka hadlay waxaanu leenahay arrintaas dib ha loola noqdo ee webigaas labadiisa dhinac dee ummadda Soomaaliyeed maanta way ka tagtay xabad way ka tagtay dowlad baan ayaa wanaagsan baan aragtay anagu ma doonayno dagaal ma rabno waxaanu rabnaa nabad ee nabaddiina waanu la'nahay marka dagaaladan waxay saameynayaan dhibaato weyn bay keenaysaa haddee qofka hadduu kululaado ee dhibka uu ku bato wuxuu la imaanayaa dhibaato uu keenaya hadday arrintaasi dihir Shabeelle ay wax ka qaban weydo iyo dowladda federaalkaba waxaa laga yaabaa saameyn culus inay keento sababto anagu waanu macanay annagoo ah beelaha jirarweyne aad baan u macanay annagoon xaquuqteenni haysanin ee waddanka Soomaaliya xaquuqteedii aanu ka haysanin annagoo haddana beeraheenni iyo dhulbeereedkeenni loo soo dhigtay haddii labadaas kuma xamili karno waxaa markii imaanaya inay dhibaatooyin ay naga yimaadaan sida awadeed waxaan ka codsanaynaa dowladda Hirshabelle iyo dowladda federaalkaba arrimaha soo noqnoqonaya ee ku soo noqnoqonaya webiga labadiisa dhinac ummadda degan ee jirarweyne ee beeroleyda ah in arrintaas wax laga qabto anagu waxaanu rabnaa nabad anagu dagaal dooni mayno war nagu istaaga ee kabaha naga siibaanu ayaanu la'nahay haddaan xaquuqteenni weynay haddii aanu weynay xaquuqda ummadda Soomaaliyeed ku lahayn waddanka Soomaaliya ee dowladda xaggeeda ummadda dagaal ooga ah ee doonaysa webiga labadiisa dhinac inay maroogsato annagu uma dulqaadan doono dowladda Hirshabelle iyo dowladda federaalka dowladda Soomaaliya dib ha u fiiriso arrimaha ka dhacaya gobolka Shabeelle dhexe ee Johar waxaana doonaynaa nabad haddaanu nabad weyno dee baxashu way isbedelaysaa ille waanu gaalnay waanu rafaadnay waanu rafaadnay dib ha loo noqto Cabdishakuur Shaasha Africa Cable TV Johar.